waxa erida heesta waxa iska leh gudoomiyaha kooxda xidigaagiska xasan saleeban dhuxul laab saalax oo aad u salaamayo laxanka waxa leh maxamed miir xaaji muusiga waxa leh cabdihabiib axmed cabdiyare oo isagana aad u salaamayo axmed wali ibraahim maxamuud furanle gudoomiye ku-xigeenkayga ahna masishinkayga isagana aad baan u salaamayaa waa tahay haye yurub warkiya qowlka ii dhaada
وحانها يروح قاتا لنا عقمان يوناكا قرشية قصدي اللي بنتي ونولوشا وحانا هاي روح قرشية قرشية قصدي اللي بنتي ونولوشا هذه قريش وقاموسها ويقلايه